kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay abdicasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a faahfaahin dheeraada oo kasoo baxayso qarax ka dhacay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kalluumaysada ku dhaqan magaalo xeebeedka hobyo ee gobolka mudug ayaa xilligan waxa ay ka cabanaya dhibaatooyin koronto la-aan oo soo wajahday kalluumaysadaasi barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka diiradda shabeelle waxaad ku daawan doontaan dowladda soomaaliya oo soo bandhigtay mashruuc lagu horumarinaya qaar ka mid ah magaalooyinka dalka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa magaalooyinkaasi lagu horumarinayo iyo weliba qaabka mashruucaani ay uga faa'iidaysan karaan sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa dhalinyaro reer israa'iil ah oo mar kale yurub lagu qabtay iyagoo ka dhoofinaya qaadka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan haduu aleydma u diyaar garoob haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waa hagaagkeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle dowladda soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho waxa ay kusoo bandhigtay mashruuc lagu horumarinaya qaar ka mid a magaalooyinka dalka sida magaalada muqdisho garoowe kismaayo haddaba mashruucan ayaa waxa uu muhiimad gaara u leeyahay magaalooyinkaasi in lagu maalgeliyo islamarkaana dib u dhis iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha laga fuliyo mashruucan ayaa waxaa maalgelinaysa midooda yurub waxaana fulinaya wasaaradda maaliyadda iyo weliba wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka soomaaliya haddaba kulankii maanta ee lagu kala saxiixay heshiiskaasi waxaa kala saxiixday wasiirka maaliyadda iyo weliba guddoomiyaha gobolka bani aadan duqa muqdisho iyo weliba wasiirka howlaha guud ee wasaaraddaasi haddaa marka ugu horeysa waxaan la daawatan wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya oo ka hadlaya muhiimadda uu leeyahay mashruucani waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku saxeixnay mashruuc aada iyo aada u qiimo badan oo banka adduunka ka yimi oo ilaa 112 milyan ah oo loogu tala galay magaalooyinka waaweyn ee dalka in wax lagaga qabto. Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan muqdisho, magaaladeenna, magaala madaxdeenna, magaalada Kismaayo, Baydhabo iyo Garoowe, afartaas ayaa lagu bilaabayaa. Kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan seexi doono. Waxaa lagu talagalay waxa weeyaan marka afartaasi ay ku bilaabaan oo loogu sameynayo wadooyinka iyo meelaha biyaha siwajka waxa la yidhaahdo iyo drainage-ka, meelaha wasakhdu marta lagu hagaajiyo iyo bridges-ka lagu talaabo wadooyinka yaryar magaalada hore loogu marinaya, magaalooyinka hore loogu marinaya. Kuwa kalena insha allah waxaan filaynaa inay dhowaan ku xigi doonaan. Mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwiddiisa waxaa ku shaqo yeelan doonaa wasiirka wasiir hoosow iyo wasaaraddiisa. Wasaaradda howlaha guud ayaa guud ahaan isku soo dubridi doonta iyadana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iska leh. Dee waxaa la qabanayaa shaqadoodiya
وزارة المالية دون حق العقد هي يوم كرنا سايو يضمن كل شيء لنا دونها وحنا دوجو هنوين هاي إن مقالوا إن كاسي سف عن العقد هو جهر مران وحكو حي دون هدي الله يرضى فيس لبعض موجي لبعض مركا لأركوس ده وزارة وصعدان مقالوا يكون صعدان وحكلوا إن دون يا تتكسر مالية هل كنا نشجعه مشروع عن يوح قيب كي هاي مشاريع دي إن الصفر الله بحنا الدين عفيس يقيب كيه وتضي دير إذا أن صومرني هشيس كي لجاري سنة كي إن صور دافي أي قيب كيه وحنا ويان وحيالها منافعات كاه يعني كه لين الدين عفيس هتان دين تلين نجع في لين نجع في اللهين أما أن إن ودي سوى ناسين وتجنا له لنا هكذا قدومي هذا قبل كبني عادل أنا دوقة مقدسة يا وحى وكه الله مهمة ده وقول يا مشروع عن نعمل كقبل كبني عادل صلوا نشجعي إن عصمة ده مقدسة اسمع عليها إيه كفى يسني اسم مشروع عن استمر كأن هذا أبهين شعب كدجان مجال ده مقدسة كارك الصومالية وزير كهوله جود إيو أنا جوا كسعودا نعمل كقبل كبني عادل إن الوضع صحيح حلو شيز ku saabsan horumarinta magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho magaalada Kismaayo magaalada Baydhabo iyo magaalada Garoowe waxa xigi doona sida wasiirku uu sheegay horumarro kale ama mashaariic kale oo ayagana maamulada Jowhar iyo Dhuusamareeb laga hirgelin doono waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la iman doonaan oo sida hadda u yaalin si ka duwan ay muntaqa noqon doonaan biidnillaah sida uu sheegay wasiirku heshiiskan waa heshiis lagu dhisaayo magaalooyinka lagu dhisaayo wadooyinka iyo sewage-ka maskax lagu dadaaliyo ilaa garasho waa ma danira asalhan kasoo jeeda dalalka Yemen iyo waliba Ethiopia balse heesada Israa'iil ayaa lagu qabtay ayagoo si sharci darro ah ugu dhoofinaya qaadka wadamada Yurub tan qof oo danira Israa'iil ah ayaa lagu xiray qaarada Yurub toddobaadkii la soo dhaafay ayagoo isku dayay in qarsoodi u geliyaan qaad boosooyin ay ku wadeena dadka la xiray oo danira u badnaa ayaa lagu qabtay magaalooyinka Vienna iyo Copenhagen iyo London dadka qaadka sidaya ayaa la rumaysan yahay inay kireysteen dad iyagana Israa'iiliyiin ah oo ganacsiga sharci darrada ku jira in ka badan 90 qof oo Israa'iil ah ayaa lagu qabtay iyadoo xaalado kala duwan la mid ah tan iyo bishii November ee sanadkii 2018 qaar kana waxa ay ku xiran yihiin dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka qaadka oo sharci darro ah inta badan dalalka Yurub ayaa iibkiisa iyo waliba qaybintiisa ee caadi ka tahay dalka Israa'iil taas oo keentay inuu ganacsi lacag fiican laga helo uu u noqdo dad dambiilayaal ah sida uu sheegay telefishinka Channel 12-tan uu sameeyay sanadkii hore boqolaal Israa'iiliyiin ah oo badan dhalinyaro oo sabool ah ayaa lagu siiyaa $500 ilaa $1,000 lacag u dhan iyagoo qaadaya boosooyin uu qaad ku jiro si ay u geeyaan Yurub iyagoo kasoo qaada Israa'iil oo qaadka ugu tago Kenya inta badan dhalinyarada aan lagu qabtay iyagoo tahriibinaya qaadka markaana si qarsoodiyaha u gelinaya dalalka Yurub ayaa waxay u badan yihiin dumar waxaan la sheegay inta badan inay yihiin asalhaan kuwa kasoo jeeda dalalka Yemen iyo Ethiopia balse heesa dhalashada Israa'iil taas ayaana keentay in sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle Thank you.
qiyaastii 100 qof oo kulmaysata ah ayaa xilligan waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin la soo gudboonaa kadib markii ay sheegeen in magaalada Xeebeedka Hoobiye ee gobolka Mudug xilligan aysan ka jirin koronto isla markaana inta ay helaan oo kaliya ay tahay 4 saacadood taa oo aan ku filnayn in lagu qaboojiyo ama lagu keediyo kalluunka ay soo jilaabtaan. Qiyaastii 100 qof oo ka mid ah kulmaysatada magaalada Xeebeedka Hoobiye ee ka tirsan gobolka Mudug ayaa joojiyay kulmaysiga ee badda ugu jalaabsi tegi shireen taas oo ugu wacan tahay koronto la'aan ka jirta magaalada oo aan u suurtagelinayn in ay qaboojiyaal ku helaan kalluunka lagu qaboojiyo. Laba ka mid ah shirkadaha korontada oo saddex ahaa ee magaalada koronto Sinjir ayaa suuqa ka baxay laba bilood ka hor in kadib markii qiimaha shidaalka uu sare u kacay ina yaraatay faa'iidada ay helaan shirkadahan oo dhanka koronto bixinta ah. Magaalada Hoobiye ayaa korontada heli jirta 24 saac halkii shirkad ee hartay waxay koronto bixin kartaa 4 saacadood oo keliya maalintii. Haddii aan soo qabto 100 kiilo oo kalluun ah waxaan iibin karaa 20 kiilo inta kale waa qubaysaa waayo ma jiraan qaboojiye lagu keediyo, ayuu yiri Cabdifataax Xasan oo ka mid ah kalluumaysatada magaalada Hoobiye. Xilligii ay haysteen qaboojiyaasha maalintii wuxuu faa'iidi jiray $10 laakiin hadda waxa uu la kulmaa dhibaato xagga ma quudin karo qoyskiisa mana haysto lacag uu ku maalgashto qalabka solarka si uu ugu kiciyo qaboojiyaasha. Jimcaale Abdi Cilmi oo ah madaxa iskaashatada kulumaysatada Hoobiye ayaa waxa uu sheegay in qaboojiyaha uu yahay qayb muhiim u ah kulumaysigooda isagoona kulumaysatada sidoo kale aanay haysan qalabka solarka. Geesa kalena kulumaysatada deegaanada labaad ee Ceelcadde iyo Xiindhowr oo ku yaala dhul xeebeed ayaa xilligan waxa ay sameeyeen ku yeelatay koronto la'aanta jirta awgooda. Inta badan dadka ku nool degmada Hoobiye ee gobolka Mudug ayaa wuxuu dhaqaalahooda ku tiirsan yahay waxyaabaha ay kala soo baxaan badda oo ugu horreeya kalluunka. Weli waxaa daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. waadaakeen daawadiya weli waxaa daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin qarax maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, balse iminka haddii aan eegno xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta waxa ay meel mariyeen akhrinta labaad ee sharciyeedka istaraatiijiyadda qaranka. Iyadoona wasiirka qorsheynta uu horyimid aqalka sare, haddaba iyo taa ay jirta dhinaca kale waxaa jira qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare oo arrintaasi ka horyimid, isla markaana qaabka gudoonka aqalka sare uu wax u wado aada u dhaliilay. Hadda waxaa daawataan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo ka hadlaya arrintaasi. Nin baa waxaa jiray dukaanla ahaa, ninka dukaanla ahaa nin baa u yimid, wuxuu yiri niyahow maxaad haysaa buu yiri. Horta wuu salaamay, gacantuu geliyey, markaasuu yiri maxaad haysaa, markaasuu wuxuu yiri maxaad rabtaa, suuyi waxaad haysa keen buu yiri. Maqalkii uu furay waa u dhiibaa wixii ugu jiray, boorso khasnadii uu furay wixii o dhan uu uga soo guray, xaguu ka baxay wax allaal wixii dukaanka ugu jiray ninkii gacantu ka saaray. 10 daqiiqo markuu kasii maqan yahay ayuu wuxuu ogaaday inuu dhacan yahay. Waxaan rabaa markaa waxaan uga wadaa ujeeddadaasi waxa aan ka wadaa maalin dhaweyto aniga waxa igu dhacay ayaa waxaan u arkaa inay taasoo kalete ahayd, maxaa yeelay sharcigii aniga aan rabay inaan difaacdo ayaan difaacan waayey. Because maxaa yeelay gudoonka hadduu si gaar ah uu ugu dagaalamayo shuruucdii dhexdeedii uu ugu dagaalamayo waxay noqonaysaa waxaan macno sameynaynin bay noqonaysaa. Waxaa la rabaa gudoonka inuu asagu ku dhex yeesho xildhibaanada dhexdooda wixii aaraa oo uu qabo, inta badan inuu xildhibaanada uu gashto, laakiin ma aha isagu inuu dood badan kula sameeyo meelaha qaarkood uu maaragtay maxaan ku yihi cadaadis kugu saaro
إن معركتي وكو قصبو إن أد وحكة سمي إن وحكة بدشو إن فنتي أريد تاسي وحان دمان إن قدية ده إنتو ده بدن ووحيالا كو إمان كرواي إن منا سورة قلنا ماها إن قدونك ونقو عداديو غضبا ده قاركوت إن لاو إلا وحلقة بدو قدومي فالي هو واربا وطاي إن وحان ربا إن حيالي ما لندويتو وحا دعدي أن هلا قدومي يكالي أنا موسى مركا هلا سو أمام بنك سيناء إسكامس مركا وحان ربا رنتي وحا كلوة ربا يدنا إنان قدية دا أشيغو وح ألالا وحا أي سو قران هل كان لغو أنسحيو وإني أغادان سيدي لغو قدبيي لغو أنسحيي إني أقل كان وقدبان داس وحان أغا هاي على السب بدن أو بلاها قارقود نوجي مادان أجنح. إن حي لي إن أنيجي أيه بيقود عقادبة. أنيجا أيه بيقود عقادبة. معناها وحن هذه شيء جيو ووح شقذة إن كم دواي. وحن روا أكله. إن شروع دان أنت بدن إن صامرته. إن قلها شعبك ويكسر شقيان. هادان وارغنو اني غولها شعبك سيده اوغ سو شقيين اني سحنتahay ايادنا مشكلات ملها ان ايادنا لفتكده وحيالها قاركود ميلها قاركود ان مروبه بلغو عيشو ليرادو ورما غولها شعبك سيده واخ كسو غدبينا ان كو غدبينا وحان قبا انيغا اني نقوتو ninka markay oo halkaan soo istaaga anaga in la afqabto ma oo muuse markuu halkaan soo joogo soo istaago 4:15 oo uu horay iska sheega marka anigana oo muuse ayo la mid noqonaya waxaan rabaa meesha ka sheegaya waxaan rabaa inuu ka sheegaya waxaan codsanayaa marka aniga hadda waxaan u soo istaagay qodobada qaar kood oo aan rabay inaan wax ka weydiiyo waxaan horta aad iyo aad ugu hambalyeynayaa gudiga oo runtii dadaal badan soo muujiyay ee aan isleeyahayna dad aqoon u badan waaye dadka gudigaas ka midka oo aan isleeyahay runtii aad bay uga soo shaqeeyeen inta badanna waxaan aad u soo dhaweynayaa sida senatorada qaarkood in ma aragtay la dadajiyo maadaama aanu waqti haysan in shuruucda aan dadajino si ma aragtay maxaan ku ilaa dalkan iyo dadkan ay uga faa'iideystaan maxaa yeelay بري كمان قلبك حوجا وح الوقت كوا وح اللي بدلي كروا لكن إن إنه وحدة تجينو وحون إن جب حان وح نودمان بلوين يربا نودمان وحلي يابا إن ما رحت أي نص وتكلم وإذا مرك حسابات كلا يسوس على وح ربا مرك إن قلبك تضل هذا وكلته يا وح ربا إن qodobka toddobaad xarafkiisa x ama x horumarinta iyo dhiirigelinta adeega istaatikada iyadoo la waafajinayo heerarka ay habka heerarka iyo habka ugu haboon ee hanaanka istaatikada qaranka heerarka iyo habka ugu haboon ee hanaanka istaatikada qaranka waxaad moodaa inaysan waxa inaysan dhameystirneen oo oraahdaasi inaysan dhameystirneen baad moodaa heerarka iyo habka ugu haboon ee hanaanka istaatikada qaranka in lagu daro istaatikada qaranka istaatikada qodob waxa ahayd okay and qodobka oo isla qodobkan oo xaa ururinta hagaajinta isku das in meesha laga saaro isku ergas isku meesha in laga saaro la yiraahdo ururinta hagaajinta lafagurida in sidaas loo oo ergas wuxuu moodaa inuu maareeyay oo kala goynayo
وحي وذا السعودية وذا كارجوين يعني وذا وحن كلو قدر كسجالات وكل شيء ففاهين لقى بحيو قولها وحو مجعابة يا أما وزير كان ويدين يا أما ففاهين أما جودية قولوا وحو مجعابة يا جودية ذا قولها مامور كهيئة ذا استات كذا قرن كه مالية ذا إيه هنتي دور كه إيه سيدو كله جوديو كله معناها مش هسنا كولا جودية ذا كله محيه إن مش هس لفافيهيو جودية ذا كله تاع إيمانه يا مركز الله بحنا يو إن تاس لفافيهيو هاد بنا نشان الله إن مش عن إسلا قلوب كسيدات أو إسلا بيج كاسة إن وحالة أساسا يا قولها مامور كهيئة ذا وقتي أيضاً مالها قولها قرما الأساسية إن وقتي الله سمعيه وقتي الأساسية هذه دي مركي أنو بهران سمعين يا لكن إن لو قرو وقتي أو اللي هذا وقت عيما لو قرو هذه أذبا وحن سودوين يا إن ماركتي إن شرعي غاني الله فوضيه قد يسي أي ماركتي محان كورا دا إيشيك أي دادال كودي ومير دالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا سنتر موسى سودي وحاو كميديا سنتر هذا اللي بانا ذا أقل كسره وحاونا كهال لياه إن لو بهنيا حليقان إن وحبضان لقب دلقاب كهولها قولها أقل كسره السودان روم تهدي لشيغو قرال كان قفوال بقرال كي قرطو موسى عما أمارا ليرا لكن روم تي وزير که سوگران و آمانه وزارت سوگرتای گودیگان و آمانه رون هدیه لشیم وحب بلاش هدیه لسوگرو اما قف بلاش آخری سو وحدان کشی و یاین ایدو تمن یاین عای تمن قف لارکبا گرگا گرگا المهاگ کیفی عنا و او مهد علیسه كي حقا شغدي سوحنتا نوال عنانتا صاحب كي ندير نواجعلا لكن وحو سيدي إيا وحو أو ماشان ليبي أيا اسكا هاي وحو أد يأد لوغا دايرش مدح أداغنا لجرو بلشك عنا إي لجرت واح كان هنجب قد بليرا أو وحي للشيغي حتى هذي غلط ينا قد بلنو كوب أي نوه إنا ونو نغنو رجيهينا أنيقا وحي أندهي لهاي راقيقا فرسما بادنا ييري قدومي وكعيقان كا ييري حسين ييري هاي وحي ييري هاي منطقانا حجالي intee yiri heen iyo sanfarada kale oo igoo riyay wax aan ku kordhi karo oo na maanahayn male qoraal ku dhay uu loo fiicnay wasiir wuxuu la yimaadna wixii sawana dhibaaya kee wax fiican la yimaadna wixii sawana fuudahay aniga hala hasan lahay salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh kaasina waxa aan tartamay suudi oo ka hor hadlayay xilibanada aqalka sare isla markaana tilmaamay in loo baahan yahay in hoosha hadda xiligan socota wax badan laga bedelo wuxuu hadawaysan barnaamijka dirada shabeelle oo idinka imaanaya TV shabeelle xaruntiisa muqdisho ku leeyahay maskax la gudada ali iyo ilaan karasho wama buruq la gushaqay iyo ilaan quruxi wama sida wararkeena iyo barnaamijyada ku daawanayseen daawadayaal maanta waxa degmada Afgooye gobolka Shabeellada hoose waxa ka dhacay qarax ismiidaamina ka geystay qasaare isugu jirta dhimashay dhaawac qarax ismiidaamina oo ka dhacay halka loo yaqaan boodboodka u dhow kontrolka Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye
ayaa wararka laga helay waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaare nafeeda. Askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo shaqaale Turkiya oo saarnaa gaari Cabdibilaa iyo gaari kale ayaa wararku waxay sheegayaan in lagu dhuftay gaari Noha oo qarax ku xirnaa. Dadka dhaawacmay ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad dhintay oo tiradoodu ay socoto hubintooda. Wixii kusoo kordho khasaaraha ka dhashay qaraxaani lala eegtay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Baar Ismaaciil ee degmada Afgoy ee gobolka Shabeelada Hoose. Waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka Dirada Shabeelle. Waxaan ahay Cabdicasaar Kuleed. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waan ku mahadsantiin daawashada barnaamijka Dirada Shabeelle. Thank you.